مهدي محمد جولين قدر كحيجنك رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا أو أيدين عيد يوسف الدين إرجع جار كي حجيها جودة قرمد ميدو بأوقة بلسان أمورها الصومالية جيمس إسوام إيا وكيل كميدوغا أفريكا فرانسيسكو ماديرا أيا فري شركة عالمية أه إيا مدشا إسكاشيكا صوماليا شركة أيا لبدا عشاء النسو أهدن وحا وكسو عندونا مجالدا مقدشو وحنا كاقيم قليا وكيلا متاليا إلا كنتن دولادود oo kamida saaxiibada caawiya Soomaaliya waayaba ugu waaweyn ee shirkan looga hadli doono waxa kamida arrimaha amniga dhaqaalaha isbeddelka cimilada guulaha dawladda Soomaaliya ee gaadhay 2 sano ee la soo dhaafay iyo qodobo kale oo muddada shirkan uu socon doono laga hadli doono Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed ayaa muhiimadda shirkan warbaahinta u faahfaahiyay waxana uu markaa ugu horeeyay uu sharaxaad kooban uu ka bixiyay muhiimadda qodobada uu daaran yahay shirkan waxaan maanta ka hadlaynaa shirka madasha iskaashiga oo kulmiya dawladda federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed oo dhinaca iyo beesha caalamka oo lagaga shaqeeyo iskaashiga labada dhinac maxaa uu qorshaa dawladda federaalka Soomaaliya maxaa uu qabsoomay maxaa uu qabsoomin maxay yihiin sababtu iyo beesha caalamku gacanta ay ka geysatay la shaqeynta iyo taageerada hawlaha ka socda Soomaaliya iyo inta ay kala shaqeeyaan maxaa ay ka soo baxeen maxaa gaabis halku ka jira waxyaabaha soo dhami waateenu saddexdii shir oo horena ka wada shaqeynay kaga wada hadalnay Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqeynayo dib habaynta amniga ciidamada si xoogan loo jabiyay cadowga nabadiidka meel fiican ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabadiidka sidoo kale waxaa shaqo fiican ka socota wax badan laga qabtay arrimaha dhaqaalaha diiwaangelinta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank IMF aanu kala shaqeyno iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo maadaama anagu dawladdan markii la dhisay aanu xoog saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda xukumeysa maaliyadda oo kuwa ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxay sida isgaarsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa kale oo madaxweynuhu saxay sharciga naafada qabsoomidda shirkan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo qaar ka mid ah maamul goboleedada xubnaha ka dawladda Soomaaliya sida Puntland iyo Jubaland ay ka maqan yihiin ka qaybgalka shirkan Umar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho